magaalada Hargeysa waxaa ku hadlay wasiirka ganacsiga Umar Shucayb Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abakar Maxamed, iyo xildhibaan Tayib Xasan oo ka tirsan mudanayaasha golaha guurtida. Waxaanay mas-uuliyiintani ka jawaabeen eedow xukuumadda u soo jeediyay xildhibaan Siciid Cartan oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada, eedahaasi oo la xidhiidhay xaaladda magaalada Berbera. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abakar Maxamed oo wax lala yaabo ku tilmaamay hadalkaasi ka soo yeedhay xildhibaanka. Waxaan leeyahay xildhibaanka, waxaad ka tirsantahay golaha sharci dejinta ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waa kugu ceeb, waana runtii kugu in adigoo ka tirsan golahaas aad tiraahdo markaa madaxweynihii qaranka dikreetadu soo saaraya hadiida dadka ku taa, runtii waa dowlad dumis iyo qaran dumis bay arrintaas runtii noqonaysaa. Xildhibaanka waxaa loo doortay inuu sharciga uu isagu sharci dejinta sameeyo. Wuxuu ka tirsanaa xildhibaanku dadkii ansixiyey arrinta saldhigga militari ee runtii ka hadlayey, isla tii isagoo ansixiyeyna maanta dura, runtii isaga runtii ceeb ku tahay xildhibaanka. Waxaa halkan marka hore xaal ka siinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo qoyskiisaba aflagaadada qaawan ee xildhibaanka u geystay. Madaxweynuhu isagaa waddanka ka taliya, dikreeto lagama seexayo, madaxweynuhu isagaa dikreetada soo saaro seexa, waddankan isagaa markaa ka mas-uul ah. Waxaa nagu ceeba marka in madaxweynaha maalinba shaqsi inuu qof xildhibaanu runtii wax ka sheego. Xildhibaan Tayib Xasan oo ka tirsan mudanayaasha golaha guurtida waxa uu goobta ka sheegay: mudane madaxweyne, ha u qaadanin in reer saaxiil ay ku yidhaahdeen hadalkaa. Waxaad u qaadataa inuu Siciidinku yidhi, taa intaasan kaga baxaya. Baashana dee madaxweynihii qarankoo jooga oo ma garanaysaa xilkiisii iyo waajibaadkiisii guta, maaha in lagu ceebeeyo oo uu Siciid afkiisa soo mariyo ina yaroo aanu sod ugu nahay oo inan tayadii qaba oo ehel naca uu ka xishoon waayey. Inankaasi shaqadiisii buu haystaa, mana aha madaxtooyada dee waxa wasiirada kale iyo maamulaha kale iyo waddanka kale ay ka yihiin iyo wasiirada kale iyo agaasimayaasha kale iyo waxa alla wuxuu madaxweynuhu magacaabo waxay ka yihiin madaxweynaha madaxtooyada ayuunbuu ka yahay. Waxaa la yidhi geela maaragtay geela markuu dhalo hashu marka hore markay dhasho way caana badan tahay oo hadhuubka way buuxisaa waa laga lisaa, dhaqayay uga gudubtaa. Markay dhaqayada noqotana nirigeeyo qofka la siiyama uda deeqdo iyadoo unba in yarbaa caanaheedii soo yaraada. Dhaqayada markay dhaafto maxaa la yidhaahdaa? Dhaqayada markay dhaafto waa la gujiyaa, candhada laga gujiyaa. Marka siaa loo gujiya caana markay soo dhiciwaan weliba waa la qaniinaa, qaniinyaa loogu daraa markay caana ka soo dhiciwaayaan. Waxaan leeyahay dee baasha in badan baad listayay yaa, oo aad listay unku ag taagneen oo annaanan ogeyn waxbe. Hadday imanka soo yaro gudhay oo aan waxba u hadhino madaxweynihii aad lisaysay iyo madaxtooyada aad lisaysay wixii aad lisaysayba ay imanka maxaan ku dhahdaa xilkiiba ay wareejinayaan ay ka tegayaan. Inaad si xagxagato ma ahayne, inaad sharaftii marka hore aad kula joogta ku dhammaystaa bay ahayd. Ugu dambeyntii goobtaasi waxaa ka hadlay wasiirka ganacsiga ee Soomaaliland Umar Shucayb Maxamed: runtii intii aanu anagu xukuumadda ku jirnay kuma ceebaysnin, wax badan baanu qabannay, wax badan baanu macnaha hirgelinay. Hadday tahay gobolka saaxil waxyaalihii ay ka cabanayeen ugu fara badna waad ogeydeen. Arrintii maxay tahay Stefladoranka oo kale, arrintii Stefladoranka maalintii dhowed madaxtooyada lagu xalliyay, waxyaalahan uu sheegayey waa ka mid meesha lagu xallinayay ka mid ahayd. Wax badan baa la xalliyay, wax badan bay runtii xukuumadda qabatay. Okay, saddex, marka qodobka ka tago, xildhibaanku dee sharaf iyo karaamo ma aha inuu dhaho xitaa xukuumad ma jirto iyo degreetatoona ma jirto. Ani waxa weeyaan xaalad abuur bay taasi noqonaysaa runtii. Sharciguna wuu qabanaya, dan la siiliyeli runtii sharciguna dee saas wuu qabanaya. Tan kale dacayda runtii madaxweynuhu dee sharaf bay naga mudan yahay, cayaladiisuna dee sharaf bay naga mudan tahay. Mana aha in dee qofka bini'aadanka meel ka dhacda la iska sameeyo aan ahayn. Yacni waxa weeyaan waxaanu geynaa baanu dmtanogalbaan dee laaqaysa ahayn. Madaxweynuhu isagaa waddanka ka taliya dee oo xukuma oo dee degreetadiisa iyo wixiisa dee maamulo samaysta. Nin xildhibaanaho macnaha mas-uulaho sistamka ka tirsanay inuu yidhahdo waddankii dowladda kama jirto waxbana kama jiraan
qolayn ka ku jira maxay tahay in dawladdu waa niman iyaguna iska biir qaatayalo ayan kaasa macna waxa weeyaan runtii nusqaan baan arkaa isaga qudhiisana magaca waxa weeyaan noolaanaya waxan qofkiinu sharaftiisa kareemadiisa ilaashada horta wax walba ka fiican arimaha uu sheegay ee tabashada waxa kamid ah leey dhul badan oo deegaanka in xoog lagu qaaday waxa isagu hadalka u dhigay in DP waliyahriteedi ay fashilantay oo aan waxba laga qaban marka arimahaas oo dhan ee xidhmaha ku sheegay ma waxa leedahay waa been horta runtii waxaan la adeeyay yani aan su'aashada dadan ka jawaabo horta dhul khasab lagu qaata hadii ma jirto arintan dhulkuna dee imaanimka cusub laga hadlayo maaha waa mid hore looga hadlayay arinta DP welna mashruuca nimiga jacdo waxa dhameystirkii hawlaha DP wel waxay u harsanaa haddii uu DP well dhaliil ayuu leeyahay hawleheeda ma socdaan oo caynkan ma leh dee waxa weeyaan dee inuu soo gudbiyaaba hadda hadda hawsha caynka ay caynkaasi oo waxaanu caajis baa ku jira xukuumaddu gudibay u saaraysay imanka waa loo dirayaa ganacsatada iyo efficiency-gii say u soconaysay maxay tahay dekedu in iyo macnaha waxa hawleheedii dekedu iyo macnaha ganacsatadii imanka gudi loo saarayaa hawsha waa lagu maqan yahay arinta dhulkana cid reer berbero dhul laga qaadayaa iyo cid reer berbero dhul laga dhacayaa iyo cid reer berbero dhulkooda macnihii qof sharci haysta laga xantuminaya ma jirto sharciguna da dhigiba maayo marka waxaan leeyahay macni waxa weeyaan taasi de waxa jira mahabadriyow doorashadii baa soo dhow wasiir warbana dee dhinaci deegaankiisa inuu ka ololeeyo iyo qorshahaas ayaa xukuumad waliba gashaa markay qorshaheeda tahay marka ayn xisbigiina kulmiya iyo dadkii reer saaxil maadaama siyaasiyiintiin laftiina deegaan ka soo jira ishaysaan in way kala caraabeen ma la soro karaa wallaahi dee arrinta badriyoodin baa sheegaye anagu way kala caraabayeen maniinsha labanu ka nimi waanu dhex joognaa maalin walba waanu la wada fadhinaa dad deegaanka ka soo midaanna safarkii u dambeeyeenu ka nimi macnaha waxa weeyaan gobolka saaxil halkii ugu dambeeyey xisbiga kulmiya wadoogeeda ayuu maraya dadkii anagu lagu macnaha waxa weeyaan la kala xamin jirina maniin anagu isku duubannahay xildhibaanadayada wasiiradayada iyo dadka shacabkayguba aad bay soo haystaan runtii baatiri koosaar maxamuud telefiisha ka star hargeysa